aad iyo aad baan madasha u salaamayaa aan aad ugu mahadnaqayaa أحمد iyo tiimkiisa دكتور أحمد iyo tiimkiisa iyo dadaalka ay sameeyeen runtiina waa daraasad loo baahnaa aan u mahadnaqayaa arayaha iyo wakaaladda dhammaan shaqaalaheeda aad waan ugu dhowahay wakaaladda aad baan ugu dhowahay shaqadeeda waxaan aad moodaa inay si wanaagsan ay u korayso oo gradual ah oo systematica inay u korayso ayaa muuqata mararka qaarkood waxaad soranaysaa waxbaba ha ogaani just go and live yeah waayo ogaanshaha laftiisa ayaa mashkilad kugu noqonay shalay adna aniga labadan wasiir afarteedu waxaanu joognay meeting lagu soo bandhigayey daraasado waxyaabaha ay inageyeysiiso malnutritionku iyo caysiska ka dhaca isbitaalada marka dadkaasu yimaadaan caysiska ka dhaca hooyada iyo ilmaha dhalanaya particularly ka dhaca caysiska aadna ay soo bandhigtay waxay ahaayeen kuwa argagaxad maantana similar cases baa axmed soo bandhigay yaa oo aan markaan tan furay waxaan sii manaa noocan waxaa loo keenay number onekay ka gashay bahaliya that's why loo keenay tan waxaa xaqiiqa anigu waxaan ku koray dhulkaa uu wasiiru ka sheekeynayay uu leeyahay biyaha urtooda iyo dhadhankooda iyo midabkooda haddana dad baa jooga oo ku dhasha oo ku kora oo sidii uunu wado iyagaan ahayn iyagaa ciriiri kaga jira anigu anigoo weyn baan usoo xiisi jiray oo aan anigoo biyo macaan haysta ayaan soo carari jiray soo doonan jiray kuwa nafta waxay barato waa cajiib kuwii baa maanta ciriiri ah kuwii ma cabi karo maanta way isbedeleen iyagii baa sii bedelay iyagii baa sii adkaaday oo sii xumaaday aan cuntona lagu karin karaynin cabisna hadalkeeda daah maryanaan lagu mari bini aadamkunaan ku mari karayn waa sii milixoobeen waa sii adkaadeen waxaan beri baan kaxeeyey 98 baan nin kaxeeyey water consultanta baan kaxeeyey meel meelaha ka mida baan geeyey tester buu sitay water tester buu sitay ceel buu sidaa u geliyey uu kala soo booday aan ma garanayo exactly waxa uu isticmaalayay 11 CMU iyo waxaynkaas waxba uu yidhi yaa wuu masxay wuu ku celiyey wax soo saray waa 11 ceel kaluu tegey waa 11 ceel kaluu tegey waa 11 imagine waxay ahayd barigii alniinadii dayrtii biyaa badnayd ba xareed baa ku jirtay yaa caba buu yidhi dad iyo dunya ba kuwaasi cabaan baa lagu yidhi waa si geela ugu milxaqaad badanoo xataa geelu ma cabi karo buu yaa bal ka waran bayaan haddeer xareed baa ku jirtay kuwaasoo jiilaala ka waran oo gocor ahoo milixdiisu u hadha waxay la tahay culayska inaynu saarno biyahan biyo gelintan aynu wadno horta inaynu culays ka saarno standardka waxaa sadgarayn kara waa biyaha bibidka ayaa sadgarayn kara marka aynu in badan gaadhsiinana inaynu samayn karno meelo booyadaha laftooda ay ka dhaamin karaan dabeedna booyadana waa kontrooli karnaa qolada mooya saxaa samaysana waa kontrooli karnaa wakaaladana waa la kontrooli karaa haddii waxaa fiicnaan lahayd in biyahan bibidka laftooda ay maanta daraasadan ay ku jiraan for comparability marka waxaynu u baahan nahay in iyada lafteedana lagu soo daro aynu xoogga saarno inaynu biyahaasu ay noqdaan biyo standard ah oo qualitieskii standardka ay loo baahnaa iyagu ay buuxiyaan waxba laga yaabaa inaanay kuwa batolidka ahi aanay u baahan inay mashiinba mariyaane inay qasabadda intay ka xidhaan dabeedna labelkii wakaaladda ku dhejiyaan dabeedna laga soxo laga jeegarayo labelka laga jeegarayo meelaha markaa aanay biyuu tegi karin hagaagsan
أيوم بالغو عبر هاي ما كنا هذاي ما ده هندي بين قال هاي إنه اشترى كوكلة يجي ولا كيني له لاب كان ولا بعض في عن حسين بانا دكتور أحمد حسين بانا كورهمي بروف كاو أو بحني يعني قف إكسبرت إنه شيعه يا وبا دانا واحد الله وقروح بدي هو مشينا بدن بيال بانا أنا أقول هاي إنه محمد دارد دين تون نوش يا جمر نقادن إني يا لكن ده هذا سيرتفاي جريسو يا تري و و و up to the standard ويا يد لفت دوا كرسوني كا برودكت كيس سنة والله كرسون أنا يا لابب ككلا سيدا ونكروما شاقي وين النقدان لابب قبل ما تري هو وحيابها آن ولاب كني مثلا الكبر كانوا هين يقول لفت دوا سبعين كرا أو وهي أنت مثلا ما أنت كم غنوك تاسع مركا أي وحو إنا إسلسان وإسكابان أي فايدة كوية لنسا وحنو بهنا إنو لانينج فاسيليتي هذا ما دام لاب دولودي دي هاي وحلا لوحي إنجينير سهبية برانيا إنو أو هذا محان كل أحدا أي وليبا كوست كان له كونتريبيوت كرايو اد كاستو خصيصا اما وزاره العافيه اما وزاره البيئه اما وكالته ان اي اني اذر انستتيوشن اي كوستكا ان ليرنينج واي دو استعمال ريجنتس يا دو استعمال يا ان يا يا اردد استعمال ريسيرش كا ماركاي سو سميا لفتود اني نوقتو ميل اي اي ليماتا wasaaraduna waxay haysaa ku mobile ka ahaay ay ku soo qaadan lahaayeen initial testna ay ku soo sameyn lahaayeen iyo markay fieldka joogan marka waxaana ahaadaan wax aan sida soo dhisayeen ay ahaadaan waxa tahay maanta ku inay quality gu wareegno salaana waadiya labki dawada hay'adda tayadu una maanta waa in place heesadaal kuna haru jiray ke untaduna I hope inu sanadkan miisaaniyada ugu jiro oo dabadeed naga siyaar inu la rakib doono hadii la ilaaha labab kan isbitaalada ka jira lab kan lab ka wasaaradda biyaha waxa soo dhameeyay waa improvement iyo horumar ay u baahan tahay in la soo dakaashado inaan maanta quality markaa ilaalinno in quality uu leeyahay quality inay noo leexno oo aynu quality dhisno dadkeenuna aynu ku dhaqano inay aqbalaan quality inay aqbalaan oo standard ka ilaaliya after all qofkani waa ganacsato ma xamili karo inuu galin bahashiisu ay ka xidnaato waa hadba sidaad u maamusha ya waa mashqaynisa dad standard ka keenin ya isaga maanta dambe ku keenayo waan ku raaday kuulana marka aan aad iyo aad baa u mahadsantihiin waa inuu korinaa qof walbana inta uu talaabsan karo buu talaabsadaa wax walba limitation ka ayna ka hor imanaya waa dhaqaalaha laakiin waxa dhaqaalaha ka horreeya inaynu horta fikirka inaynu hayno fikirkaaga waa diibin kartaa qaalana ma aha intaad hayso inaad ku xisaabtantid waa inaad ka fikirtaa xaggaad waxtaad haynin xaggaad ka dooni kartaa laakiin waa inaad marka hore talada haysa marka inay talooyinku inoo urursan yihiin aan waxyaabana aynu inoo ku tashano waxyaabana aynu iib geyn karo dadkuna marka la arkayna wax qabsanayaan baa wax la qaban kara waxaanu ku talagalaynaa inaynaan wax walba oran hanala siin that's important kadad lab matalan dhisayso weena horta adigu in la timaado markaas aad cid kale aad confess kareen kartaa aad oran kartaa waxaasan haystaa waxa soo wayga dhimay aniga xaaladay tahay inuu baahanahay inaynu wax ku dhisnaana wax ku binaynaana waata waana ta kaliya ugu macquulsan laga iibsan karaya laga qaadan karaya laakiin waan iska fadhiyaa ya halaysiyo aniga wax walba halaysiyo idina ina ka yeelmayso aad baan idin salaamayaa aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dadkii ka soo shaqeeyay mar labaad aad baa u salaamantahay.